السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي وحيران رمولبا نحايا ذي اللي هاي سود واذا وما سنتين وانيقو أسعدي حسن جنل كان قدا ونسان وأجمل جنل جنلكو وأجمل جنل فيسبوك بيج كينان وحواي أجمل كوين رمولبا أدنو وحيران تهين وان إذن كيكا مهد علينينا وحيابها اللوغو باهي هاي قفكو مركو سوشيال ميديا وكجرو inaad ka caawisaan kulli waad karanaysaan oo aad share like iyo inaad subscribe saartaan ama aad follow dhahdaan taamar walba mal in idin xasuusiyo waa wax fiican wa wadakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin dadku in wax la xasuusiyo di aayada baa laga qaadanaya inay fiican tahay waan idin xasuusinayaa oo kaliya waafajintana ilaah baa iska hadduu ilaah idin waafajiyo inaad samaysaan alxamdulilah haddaan ilaah idin waafajinna dii maba samayn kartaan marka meeshaan falookeena noogu dambeeyey oo aan soo bandhignay meeshaanu noogu ekaa waxaan rabaa insha allah inaan falookan inta kasii bilaabo oo aan halkan kasii wado meeshani waa dugsiga hoose dhexe yaasiin cismaan waa iskuulladii hore waxaana malaynayaa inaad aqoonsan doontaan bale la heli doono dad idin kamida ee kasoo baxay alxamdulilah meeshaanu ku yaalaa daljirka tahsoonu kasoo horjeeda meel taariikhihu ku yaalaa asaguna waa taariikh falilahi alxamdu walminna dhulkan sida aad aragtaan dhinaca midig naga xiga dhul cabira ma ahan dhul dowladeed waaye waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan waay laakiin dhulku markuu yahay dhul sharciyeysanaya dhulaan sharciyeysanayn iskuma eka anigoon xilligii dowladdana soo gaarin nidaam dowladeed aan waxba ka garanayn inaan dareemayaa oo meesha markay tahay dhul dowladeed iyo dhul sharciyeysan aan kala fahmi karaa marka adinkuna waadba iga sii xeel dheertihiina waad garanaysaan waxaan hore usoo galnay degmada boondheer alxamdulilah ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noogu dhammaystiro muuqaalkani caafimaad iyo nabadqab adinkana aad ku daawataan bisi xatin wasalaam si nabadgelyo iyo caafimaad wadata falilaahi alxamdu walminna mar walba waxaan jeclahay inaan idinku qanciyo inaad aragtaan muuqaalo ka tirsan dalkiina hooyo oo aad ku raaxaysataan wadadani waxay kala bartaa labada degmooyin kala barto muuqaalkan marka hore waxaan isiri uga dhig muuqaaladii aada marmar u dhex gelin jirtay oo ahaa aada ku ikhtibaarinaysay ama aada ku fiirinaysay sida wadanka ay u yaqaanaan iyo sida ay u halmaameen laftirkeeda micnaha dadku qaabka xasuustooda ugu dambeysay ay ku qiyaasi karaan meeshani meeshay tahay haddana waxay igala qurux badnaatay meel macnaha imtixaan laga dhigo bal waa meel taariikhiya oo wadadan waa wado maasha allah aadna u qurux badan jawigeedina uu degan yahay haddana ay ku yaalaan koobo badan oo taariikhiya jidkan marka wuxuu kala baraa laba degmo wuxuu kala baraa wardhiigle iyo boondheere dhankeena midig waa boondheere degmada boondheere dhankeena bidixna waa degmada wardhiigle laamigaana marka waa santaraal wuxuu kala baraa labadaas degmo uu kala bar u yahay dhinacaan haddaad aadana degmo kaletaa geliysaa dhinacaan haddaad aadana degmada kale kasoo horjeeday marka waa laamigu waa sidaa waad aragtaan dhirtiisu way ku abuuran tahay oo geedahan mar walbaad indhihiina ku aragtaan falog walbo aan soo dhigno kama marna waa geedaha ugu badan ee dhulka ka baxo wayna quruxsan yihiin saan sheegnay manaafacaad badan oo kalena way leeyihiin oo waa la harsadaa jidkan waxaa kaleeto la yidhaahdaa magiciisa kale wuxuu yahay jeneraal daa-uud qaarkiin inaad tiraahdaan waa sax baa laga yaabaa qaarna aada kasoo horjeysataan waan arkaynaa marka commentyadan ku arkaynaa insha allah waxa aad ka aaminsan tihiin ama magacyada aada ka taqaanaan adinka laakiin anagu hadda jeneraal daa-uudaan idhaahnaa waa wadada boondheere way iska dhahaan dadku laakiin boondheere bis ma ahan labadaa degmooyin kala bartaa saan idiin sheegay waa degmada boondheere iyo degmada wardhiigle jidku marka saad aragtaan jidadka marka ugu dambeysay la dhisay buu ka mid yahay oo hadda dhowr san u dhisan yahay
waana waddada aad aragtaa marshabiyeedkeeda iyo nidaamkeeda uu toosan yahay saxan yahay quruxdana badan maasha allah tabaarakallah baan leenahay waxaad hore u soo aragteen inta ka dambeysana aad arki doontaan laamiga guryaha u dhadhowee dhan inay dabaqyo yihiin oo bilicda laamiga marka ay si fiican u soo baxayso subxaanallah meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo guryahan maasha allah mar dhowaa la dhisay haddana lagu sheego lagu yiraahdo waa xilligii dowladdii dhisme ka dambeeyey ma helin un waa isliska nuurnuuriya marmarintii wax saasaa la mariya laakiin waxaad isleedahay dee burburkeenaba ma dheeree markaad guryaha qaar aragto alxamdulilah midda kale waxa waaye wadooyinka markii ay wadadu tahay wado weyn inta badan laba weyaa laga dhigaa haddii laakiin wadadu sidaanoo kaleeto ay tahay marshabiyeedkeeda iyo halkeeda laami waa nidaam waxaa marka mamnuuc ka noqonaya wadadaanoo kaleeto ama ku adkaanaysa haddii gawaari waaweyn ay soo galaan dadku inay hore u socdaan laanoo jidku wuu yar yahay cabir ahaanta inta loogu talagalo wado wuu saaran yahay laakiin ma ahan jid hadda b l loo ogoliya b l ma mariya indhahaagana ku arki maysid laano horuu ka xiran yahay horaana waxaan idinkugu sheegay wadooyinka waaweynee dhan ee magaalada soo gasha dhagax baa taala dhagaxdaana waxa uun kasoo dhex bixi kara waa bajaajka bis looma ogola b l iyo gawaarida waaweyne caragadiyaha ah ama waxyaabahaasaas ee ma maraan bajaajyada uunbaa ka shaqeeya laamiyada magaalada u dhexdhexeeyo bieladuna waxay caadi uga shaqeeyaan jidadka intaan waxaa laga yaabaa inuu busteejo kasoo qaado busteejada hurwa ama busteejada suuqa xoolaha ama busteejada xamarweyne ama meel ayi meel uu kasoo qaado wuxuu dhigayaa dhagaxaan uu ku kala fireynayaa waxaan soo gaarnay degmada boondheere degmada boondheere dhankan midig bay naga xigtaa waxaan idin tusi doonaa marka meel aan isleeyahay adinkoo dhan waad arki jirteen xilligaad waddanka joogteen ama kuwa hadda markaad waddanka jooga ay arkaan haddana taariikh ah haddana u baahan in aada looga shaqeeyo oo ayada haddii shaqadeeda suurto gasho waxa kaloo dhan ay iska dhammaanayaan la weynayo waddo biyo fadhiistaan iyo waxaa meeshaan hadda aan taaganahay dhankaa horteena ah degmadii baa ku taala boondheere laakiin degmadu qasadkayga ma aha inaan idin tusiyo waayo degmadu waa meel la degan yahay oo dee nidaamkeeda kaleeto leh laakiin godkaanaan rabi inaan idin tusiyo godkani waa bulaacadaha waa bulaacadaha bimacnaa waa bulaacadaa weynee godka ah ee aada aragtaan caladuul wixii ugu dali jirtay badda waxa waaye waana bulaacadaha ama biyaha kasoo baxa magaalada oo dhan meeshay kusoo shubanayeen hadda laakiin ma shaqeyso sababtaynan u shaqeynin waxay tahay waxay rabtaa in la habeeyo dib u dhis loo sameeyo si shaqadeeda hore ay dib ugu soo ceshato biyahan hadda fadhiyo waa roobabka roobabkaa iska fadhiista dubooyinka hooseoo dhan way xirmeen waa sida hore ma ahan sidaad aadad aragtaan marka waa waddankeenu wax walba u dhammaystirnaayeen laakiin burburkii ee wax walba aan ku weynay waxaan rajeynaynaa maadaama burburkii ka baxnay inaan wax walba dib usoo ceshano oo nidaamkeenu hore uu dib noogu soo noqdo alxamdulilah waxaad aragtaan geedahan haddeertaan aada inay waddada u qurxinayaan waxaa laga yaabaa inaad adinku jeclaan laheedeen fiyooraha iyo ubaxyada iyo geedaha yaryar ee cagaaran iyo waxaa kuwaana ka manaafacaad badan waayo kuwaas xoolaha ag marayaaba iska cunaya laakiin kuwaan xoolihiina ma gaaraan dadkina manaafacaad weyne u yihiinoo waa har kuwaa laakiin qurquruxda loogu talagalay lama harsan karo anigu bini aadam baan ahay bini aadam haddana waxaan ahay xilligii dowladeena ay jirtay aan jooginin ee aan garanaynin meel walba waxii ay ahayd
inti karaankayga inaan wax saxaan isku daya wixii aan qaldanaa. Allah iga cafiyo. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.